munaasabada lagu caleemay saar iyo hoggaanka cusub ee beesha afwaax xuliyaan oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee deganada Jubaland laguna magacaabo Waas Cabdirashiid Sheekh Maxamuud Kaylaan ayaa waxay maanta ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose waxaana munaasabada caleemay saarka hoggaanka cusub ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka culimada diin siyaasiyeen haween xilbanaan ka tirsan maamul goboladka Jubaland iyo bulshada qaybaha kala duwan ugu horeen waxaa madasha ka hadlay ugaasyada iyo salaadinta soo xaadiray kulanka ee ka soo jeeda beelaha kumade waxaana ugaaska kula dardaarmeen in uu xafido xilka loo dhiibay waxaan maanta aan ugaas lahayn waxa ka jira beesha afwaax beesha muxuwaare afgaab waaleya aadan turcada waaleya afgaab waaleya ilaahay kurcada khayr waaleya annaga unbaana lahayn afwaax baana lahayn afwaaxna maanta ugaaskiisa u samaysa ninkaasaan dooranay haddaad tihiin beesha kuumada haddaad tihiin gaar ahaan beesha cawiyahan inaad nala qaadaan waxay ila tahay haddaad tiradan annagu waa boqornay waxay ila tahay waa idin soo dhoweynayna laakiin boqortooyadiinnu waa inayn kuumada wax u dhibin aabsaban waa inayn wax u dhibin ogaadeen waa inayn wax u dhibin cawliyahan waa inayn wax u dhibin tol soo dhigtay oo yidhi annaga mowqifkanaan qabnaa tolow nagu raaca annaga codkaanagu waa raacid malihin diido waa raacid waa ogolaansho waa raacid waanan ku ogol lahay waana ku caleema saaraynaa insha allah waxa weeye ugaaska waan idin la qaadnay waan la shaqayn doonnaa haddii alla idmo isaguna waa inuu deg istajiyo oo tolkii cawliyahan iyo kuumada oo dhan ugaas u noqdo horta ninku haddii ugaas loo doorto jiili buu uma noqdo nimayo hal jiili buun uma noqdoba waa ummaddoo dhan buu ugaasu yahay cabdirashiid ugaas cabdirashiid awal nabaddoon cabdirashiid buu noo ahaa laakiin beeshii maanta way keentay ugaas cabdirashiid waanu taageeraynaa waanu soo dhoweynaynaa waanu la shaqaynaynaa beeshana waxaanu leenahay waa mahadsan tihiin nimaanu naqaan baad noo keenteen haddii waa naloo yeedhay gogol baa naloo dhigay wixii naloogu yeedhay inaan qaaddhacniyo inaan qaadannay ahayd wixii naloogu yeedhay ee beesha ree afwaax ee cawiyaan ay noogu yeedhay waan taageernay waan la shaqaynay ulajeedada waxa way ugaaska inaan dooranno idinka aada noo keenteen idinkoo midaysan kumadana wuu qaatay anagoo dhanna waan qaadannay cabdirashiid uu soo dhowow ugaaskii jira allah kaa dhigo intaasi kadib ayaa waxaa madasha ka hadlay ugaaska cusub ee maanta la caleema saaray ugaas cabdirashiid sheekh maxamuud kaylaan waxaana uu sheegay inuu xilkiisa si wanaagsan u gudan doono islamarkaasina uu ka codsaday in lala shaqeeyo beesha kuumada halkaas ugu timid waan u mahadnaqayaa mahad ilaahay baa leh waxaan marka koowaad u mahadnaqayaa beesha ree afwaax ay keentay ee isoo duubtay ee ii soo gudbisay tolkeeda cawliyahan tolacdii jifraali ii soo gudbisay ayagaan ila qaateen cawliyahan oo iwada wuxuu ii geeyey beesha kuumada iyo ummadda soomaaliyeed si cadaalad baan ula shaqayn doonaa hadduu ilaahay yiraahdo maxamed qaasim cali waxar tv ga caalamiga star magaalada kismaayo